السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن ولاها مسلمين تا ميل كستو آد جوكتان وحان دون يا إن قصة دان ير عجيب كاه آن إدن لو داغو قصة داني وحا إكو سابسن تاهي دادك إنت بدان كالدور تا أولاد أو يراه دا وحان جعلهاي ويلل أمبابا وحان جعلهاي قبلو تاسي أو آد مودو إن أي كهور إمان يسو وحيابا بدان أو ديني آه سبب تواه الله سبحانه وتعالى إساق آيا قفك او دورا وحا او سينا يو اي ما اه وح قفك او دورتو قبر يويل كي على او كسينا وحا هبون اناد كو قنعدو ديق دا اله او كسيي سببتو اه وحا جرا داد ان ويلال يقبدو من ناان هيسنين هدا باقي ساداني مركان اغريا وحا دريمي دونتان سيدا دادك اي او كلا دورتان اياغو او مسكحدو دا اي كسميستان ان اي داي وح قلد اه او ان مرنبا واناك سنين قصدين وحا ايكو بلابان ايسا سيداتن هاوين اي معالما داهو دوكسي سرا وحكا ديكتا ايا سحابتا اي ودا شاقيان وحا اي مرار بادان ويديين سببتا اي او غورسان ويداي معالما داني وحا ايهد مد اله قروحي اغلاق انتبا او سيياي او نيوالبا او كوها مينا يو ان اي حاسكي سن نقوتو هادبا مالين امالماها كميدا يوغو ودا جوغا غوبتا شاقادا اما وحا فيسكا ايا وحا يا سحاب تيدي كو تري والاليا الوحان دون ايا ان آن ادن لو وداغو قصة ايغو داعداي ايغا داقايستا وحانا اي قصة دي كو بلاو داي سيداتان نين ايا وحا وقباي حاس وحا اينا او داشاي دور قبلود نينكي ايانا ديبصداي قبلاها تيرادا بادن ايها ويني دي سياي داشاي اووليبا اسكو حك حيغاي waxa uu bilaabay inuu u goodiyo ama uu hanjabo haweeneydii hadii gabar kale ay dhasho inuu diri doono ayuuna u sheegay hanjabaadii kadib haweeneydii waxa ay dhashay gabar ninkii ayaana gabadhii ka qaaday haweeneydii waxana uu geeyay albaabka masjidka xilliga markaas la tukado salaada cishaha markii la gaaray salaada subaxa ayuu tagay balse uu soo eego in la qaatay in kale nasiib wanaag lama qaadan sidaasi ayuuna ugu soo celiyay gurigii waxana uu markaas caadeystay in habeen walba uu geeyo masjidka albaabkiisa subaxdiina uu ka soo qaadi jiray maadaama aan la qaadanin todobaad markii uu sidaasi sameeyay hooyadiina ay Ilaahay ka baryeysay inuu u soo celiyo gabadheeda iyo ka qoostay in la qaato sidaasna guriga ugu soo celiyay kuna dhaafay hooyadii ayaana aad ugu faraxday Ilaahna uga mahad celisay in gabadheedi yareed oo aan waxba dhibin dib loogu soo celiyo waxa dhacday in xaaski uur kale yeelato sidaasna cabsi kale ay ku soo wajahday iyadoo ka baqaysa in hadii gabar kale ay dhasho ay la kulmi doonto xaalkii hore oo kale hadaba markan waxa ay dhashay wiil laakiin waxa dhimatay gabadhii ugu weyneed markale ayaa haddana uur yeelatay haweeneydii waxaana ay dhashay wiil markaa waxa ka dhintay gabadhii ku xigtay tii hore ay dhimatay oo ahayd gabadhii ugu weyneed reerka sidaas ayaana hooyadii waxay u dhashay shan wiil oo isku xigta laakiin gabdhii oo dhan ayaa ka dhintay marka laga reebo gabadhii aabaheed masjidka hortiisa u dhigi jiray subaxdiina uu ka soo qaadi jiray muddo kadib hooyadii caruurta dhashay ayaa dhimatay sidaas ayaana waxaa ku koray gabadhii aabaheed masjidka uu hor dhigi jiray si loo qaato subaxdiina uu ka soo qaadi jiray markii uu waayo cid qaadata macallimadii waxay ku tiri asxaabteedii ma taqaanin gabadhaas waxay u sheegeen inaysan garanaynin waxay ku jawaabtay waa aniga gabadhii masjidka loo dhigi jiray habeenkii subaxina laga soo qaadi jiray waa aniga waxaan u guursan waayay maadaama aabahay uu duqoobay oo aanan jirin cid kale oo xanaaneynaysa waxaan u noqday adeegto si aan uga caawiyo waxa uu u baahan yahay sida cunto karinta oo kale walaalahayga oo aabahay ku hamin jiray inuu hal mar arko wiilal u dhalay maanta waa ay ka tageen oo kan ugu roon ayaa soo booqda bishii hal mar laakiin aabahay ar iyo habeen uu ooyaa isagoo ka qoomamaynaya wixii uu igu soo sameeyay aniga oo yar hadaba walaalayaal waxa wanaagsan in awlaadaan loo kala fiirin gabar iyo wiil ee Allaah subxaanahu wa ta'aala waxa uu ku siiyo waa inaad ku qanacdaa oo aad ku shukriisaa.